إثيوبيا يا سومالان أتوا برتي بقول يلا بعدهن حبنات وكثر سن عيد مدى بوليسكا كواسي أن أنا يدفع عدي يلا بعد تبا بركو سوقات هشام عدى بوليسكا إثيوبيا إسن دافع تليها عيد إنك بوليسكا تمريد سومالان سرية جاس محمد آدم سقري دبجلة أي تبا بركو صحر يدفع عدى سيلا بعد وحنو كبر قدي حبناها تبا بركة كقلن تبيي تدل كيموتشين isagoo u rajeeyay in xirfadooda cusub ay kaalin muhiim ah ka qaadan doonto kor u qaadista shaqooyinka muhiimka ah ee ciidanka booliska haflada xiritaanka tababarka waxaa goobjoog ka ah gudoomiyaha jaamacadda ciidamada booliska dawladda federaalka Itoobiya safiirka Soomaaliland u fadhiyay Itoobiya iyo saraakiil ka kala socday Soomaaliland iyo Itoobiya taliyaha booliska Soomaaliland ayaa sheegay in la sii wado xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya gaar ahaan dhinaca tababarka iyo horumarinta xirfadaha labada ciidan booliis buu yiri si loo xoojiyo amniga iyo nabadgelyada gobolka waxaan waqti tamar iyo tacab ku bixinaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyay dacallada adduunka iyo warbixino xiiso leh oo aanay horo maqal haddaba si aad ugu xirnaato ka mid noqo saaxiibada barta Facebook oo ku soo biir adigoo oranaya follow mahadsanid.